بسم الله الرحمن الرحيم. مدحوينا هاتارنكا جمهورية سوماليلاند لان وصبيح عبدي قولها وزير ردا أقاسم ياشا شنا النضا وذا يعلم الدينك بايع مشتركة دمانو حديث سلامة يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنيبو وهو كير دوالانية طريقي أي صاحب بضي مريم وحن دوني هنا ديبو قوي هران نغضو مركا موضن كايمي إيه مانتا وحي اسكي بدلي وضن كواحن صوغة ليشان سنة كوهر مركي حكومة دا مدحوين موسيقوني هاي وضن كا تلديس الوريكتي markii aan wadankani ee weliba gobolka soo degay gobolkani dhibaatooyin fara badan baa ka taagnaa hawlo badan oo gobolkan u dhalu gaar ah ayaa jiray waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo wasiiradii la bilaabay la shaqeeyayba sida xarfad leh ay arrintaa u farsameeyeen maanta waxaad arkaysaan gobolka awdan inuu gobollada kale ee berigaasi kaga fiicnaa nabadgelyada iyo waxyaabo kale oo fara badanba uu maanta soo ceshaday kaalintuu kaga jiray Soomaaliland taasina waxa iska leh madaxweynaha iyo tiimkii la shaqeeyey. Talabaad ee aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeyaan dadkan anagu haddaan nahay reer awdal weliba haddaan nahay Soomaaliland guud ahaan laakiin gaar ahaan gobolka awdal dadkani waxay aaminsan yihiin boqolkiiba sideetan ama sagaashan dabad mid ilaahay meel kale wax ka tusay mooyaane inaanay dadkani ahayn dad kala maarmi kara sidaan bini aadamku hawada uga maarmi karin ayaynaanu kala maarmi karin dhammaan Soomaaliland oo dhanba. Waxaan aaminsan yihiin haddii dhib yari kusoo korodho magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliland inay dadka ugu horreysay saameynta ku yeelanaysaa ay tahay gobolkan awdal. Gobolkan awdal dadaal badan baa ka galay waxbarashada iyo dib u dhiska iyo hawlaha jaangoynta hawlaha qaranka iskama imanuun waxay ku yimaadeen nabadgelyada. Nabadgelya haddaanay jirin wax alla wax socon lahaa, walaa jaamicad baa jiri lahayd, walaa magaalaa dhismi lahayd, walaa ummad kalaa soo degi lahayd, wax alla wax jiri lahaa ma jiro. Arrintaasi mas-uuliyad gaar ah oo annagana saaran weeyeen madaxweynuhu iyo tiimkiisu inta badan ma joogaan magaalada Boorab, dad baa ka shaqeeya iyaga u qaabilsan inay howlaha fuliyaan, diyaarna waa habeen iyo maalin kuna shaqeeya ujeedooyinka iyo towjiihaadka laga soo siiyo maamulka aanu ka midna nahay Soomaaliland. Marka anigu dadka aaminsan iyo aniga intan ila fikrad guud dadka aaminsan baan nahay inay waajib muqadasan ugu tahay difaaca Soomaaliland guud ahaan iyo gobolkanba. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan waad salaamintihiin, waad ku mahadsantihiin inaad noo timaadaan magaaladaadii baa joogtaa, waddanku waa waddankeennii dhammaanba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kuna soo dhowow magaalada Boorab gobolka awdal.